الحميد، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمانتين مدحنا دغنكا مسؤولين تحسبي كلا دوين دمان تاغير اياش حسبي وضني قبل كتقدر وحال دكو سلام يا سلام تسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريدك الله يا مجا وفدك وهي الملاين أنا وكتم بيو لكن ليجسي الرئيسي وحنوس عنا وسفر كيو كسب سيئي أما وجدوا سفر كيو قطاي هل وجدوا كلية ألك وجدوا حوي إن أنو يدين ما هاد نغنو وأنو ما هاد نغنو دمان شعبك قول كتقدر وحان يدينكم ما هاد نغينا قف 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 كستوى ما هاد نغينا وحانو ما هاد نغينا قف كستا قف قف وحان يدينكم ما هاد نغينا وهاريكم هذا غينا حافظ حافظ غير تبني روح هاريكم هذا غينا تولو تولو وهاريكم هذا غينا مجال مجاله وهاريكم هذا غينا دقم دقم وهارلمان تي بالو هذا غينا قف كستو تاجرا وحسب جوزن عصي ماشي دون باكي شو قبل كتوك دير هذه أدوان اللي كوب حطا غينا أري بو فا إذي فاني رينين هنتوا آئين دير قبل الله هو ينوو دير دارين لكن قبل كي هو على رحبتنا واحد دير قول كي يقول حماسة بطنان واحي دي قول كي يقول دادالك بطنان واحي دي قول كي يقول دقالك بطنان واحي دي قول كي يقول سوچي دشد بطنان واحي دي قول كي كل مية تقديم جليه واحي دي آوو چوي دي دارون نبي وحكالي معها وين عم يدين محطه انا جاي لما وفدي بنا اري جاز عم نوصلنا انا عم يدين محطه دور الشدي وين علي شعبي كسومالي لان يباشا عالم في واحد تشينيسي اوه ضيق مش وطني وهكذا ورغبتين إن أي نقوان كي دور الشدى أقبل لي وإن هو أقبل لي شريتانك نبضة إيه وذا شركة ومضة سلمان الله وهان قوائنا إنا كو خسائي وهان قوائنا نكه اللي شعبك سلمان الله نمع حكه اللي بيش عالم كرم وعك جهل لي أي نو نغضة تكيد نو يلا مستقبل كان دي لعيشة دي عيد بس يلقى نو هايسي دور الشدي وهاي نضل بنا تسبيحان شواب زينا نسوينا انسيلي ولا ياش اللي بدلو سو تانا قبر رأسني دي وحان إن شاء الله تشينينا إن العيار سمن كل عيار رو دور شو سو سعطا إيه قولها وكيل لبا
iyo golayaasha deegaanka oo kalsooni weyn ku qabo dhammaanteenna ku qabno inaynu innagu aqlabiyad heli doonno haddii Ilaahay ka dhigto. Waxaanu diyaar u nahay xisbi ahaan, dhammaanteenna diyaar u nahay inay doorashooyinkii noo qabsoomaan xilligii loogu talagalay marka la beddelo siirwalayaasha ee ay yimaadaan siirwalayaasha cusub. Walaalayaal, rajada shacabiga Soomaaliland waxa uu sugnaa calanka wadani, welina wuu sugan yahay. Rajadii shacabigu waxay ku xidhan tahay wadani kulmiyo kuma xidhna, waynu sii wadaynaa halganka. Rajada shacabiga kor baynu haynaynaa kor, waxaynu ummadda gaarsiinaynaa oo aynu ka ilaalinaynaa rajabeelka kulmiyo ku riday. Maanta waxaa kala socoteen qalabka warbaahinta inaan ka hadlay arrinta sicir bararka. Wax badan kaga noqon maayo, laakiin hal qodob oo ku jiray maanta hadalkaygii ayaan doonayaa inaan idin xasuusiyo. Qodobkaasi waxa weeye, dadka shacabiga Soomaaliland guri kasta iyo qof kasta dhibaatada sicir bararku way gaadhay. Waxaan isweydiinaynaa madaxweynaha, madaxweyne Muuse, shacbigiisa ma la dareenba? Sababkuna idiin sheegaya, sababtaasi waxa weeye miisaaniyadda madaxtooyada madaxweynuhu uu kororsaday boqol iyo sagaal buu kororsaday. Kororkaasi waxa u baahnaa in wax lagaga qabto sicir bararka dalka ragaadiyey. Xisbi ahaan waxaan qabnaa in xilli naga saaran yahay dhammaan shacabiga Soomaaliland, mid mucaarida, mid muxaafida, mid wadaniya, mid kulmiya. Annagu xisbi ahaan ama dhammaanteen xisbi ahaan waxaanu qabnaa inaanan ahayn wax habboon in lagu degdego xadhigga madax dhaqameedka. Waxaa ka warqabtaa boqor cismaan duur madow in la xidhay, hadda wadani mu ahayn odayaashi kulmiyo uu oolaha badnaado. Laakiin waxaanu ku mahadsannahay dariiqa loo maray xadhigiisa iyo in aan la siinin xaq ahaa inuu isdifaaco inay ahayd dariiq khaldan oo loo maray xadhigiisa. Waxaan kaloo qabnaa in odayga loo xidhay waxaan ahayn wixii lagu soo eedeeyey. Boqor cismaan waxaa ka warqabtaan inay odayaal togdheer gacanta isugu dhiibeen berigii dhaweyto doorashada ka hor, oo ahayd in xisbiga kulmiye lagu soo wareejiyo oo Muuse soo wareejiyo doorashada kadib. Waxaanu qabnaa in arrinta boqorku u xidhan yahay aanay ahayn safarka ku tegay Puntland. Boqorka iyo madaxweynu kaa way isla ogaayey, dee boqorkaa sheegay oo yidhi madaxweynaha ay diray. Markuu Hargeysa ka baxayeyna xukuumaddu way sii macasalaamaysay, markuu soo noqdayna way soo dhaweysay. Haddana isagoo dheer joogaa la qabto. Waxaa loo xidhay boqorka inay tahay muran ka dhexeeya kulmiye dhexdiisa oo ah madaxweynuhu inuu soo wareejiyo xisbiga kulmiye
sidii odayaashu halkan gacanta isugu dhiibeen arintaas uu xidhan yahay boqor ee madaxweynaha waxaan leenahay wixii odayaashaas markii hore kula heshiisay dee oo golo waa ku xidhan boqor boqor iska sii daa xukuumadda kulmiye waxaa ka warqabtaa iridaha waxay u laabtay xuquuqdii aasaasiga ahayd iyo xuquuqa insaankii iyo xorriyad talqowlkii waxaa maanta teelalka ka buuxa oo xidhan madax dhaqameed qoro ah saxafiyiin dad shacab ah oo fara badan naafo iyo muwaadiniin fara badan oo u xidhan in laga qaaday ama ay cabbireen xorriyadooda ama fikirkooda. Waxaan qabaa in Soomaaliland maanta u baahan tahay xilligan xilli adag bay gashay dhaqaale ahaan, siyaasiyadna waxay gashay marxalad adag. Ana waxaas leeyahay maanta waxa maqan doorkii guursida Soomaaliland ciyaari jirtay xilligan. Waxaan qabaa marxaladan in guursida la adkeeyo. Waxaan qabaa in saaxiibkay Saleeban Maxamuud Aadan in badan buu mujaahid soo halgameeyey oo qarankan soo shaqeeyey iska nasto. Waxaan soo jeedin lahaa qof ku munaasiba halkaas Saleeban kadib oo baalans gareeya ama miisaana dhacdhaca xukuumadda in la keeno. Anigu shaksiyan waxaan soo jeedin lahaa idina waan filayaa inay igu raaci doontaan Sheekh Aadan Siiro in la keeno guurtida. Ma igu waafaqdeen arrinkaa? Aad iyo aad baa mahadsantihiin.